Mercury 911, address of the emergency. Yes. My son just called me, and he told me he... Oh, my God. In North Carolina. He killed his baby, and he's in the house. Okay, you said that he told you he killed his baby? Okay, ma'am, listen to me. What's your name? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lala syarat teman-teman berduka kejutan hati atau berkurasarkan sebuah waktu bersyon aksan bagi amin kafi falda kemen nukul ala kira jenal ka adi adaw masantin walali huruf juga dikene adi adaw masantin namantina sudah pada markali muqal kereta muqal kan marku adani adawin ay bilal war adi ilah maki mela uga marku merai kahanaqe adu ikahanaji taban adin wa kahanaqe dutam malayna marka aku gudu bil muqal kena masyakadil matahu kusab sultanika amiga isallahu Stephen daada lawatan ka markuu jiray ayuu xog aasaday inuu gursado gabar aan qaan gaar ahayn gabadhaas oo ka bartay barti internetka gabadhaas waxay ka timaaday San Antonio Stephen ayaa xog aasaday inuu ka soo lugeeyo gurigiisa ku yaal New York si uu ula kulmo gabadha oo degan xilligaas Texas ku sii albaqsaa shanti alaysa markaas waxay jirtay 15 jir inkastoo alaysa xilligaas ay ahayd ilmo yar haddana 2 sano kadib markii Stephen ay kulmeen waxay yeelatay ama ay qaaday uur ku saar boqsan sideed markii ahayd aleys ayaa markaas u buuxiday da'da 17 jir isla markaasna xilligaas waxa ku soo aaday xilligii ee foolneeday aleys isbitaal ayaa loo lacarray isbitaalka la geeyay waa ay foolatay reerkooda waxa ku soo biiray gabar hadda lamaanii reerkooda waxa ku soo biiray gabar ninkii Stephen ahaa maadaama markaan aboon noqday oo mas'uuliyad ay kortay mas'uuliyaddu dhanka wanaagsanaa laga sugay ma aha ninkii dhanka loo qalbsan ayuu soo baxay ninkii wuxuu bilaabay dabeecad kale oo lagu aqoon inuu la soo baxo gabadhii yareed inuu gacan u qaado markuu xanaaqo alaabta guriga inuu jajabiyo yacni mas'uuliyadda uu dul qaado waayey gabadhii yareed ayuu gacan u qaaday gabadhii yareed ayaa xal u arkay dhaawacyo iyo nabar ku yaalaan marka wareysi ayaa hooyada la yeeshay runta ayaa sheegtay wax dhacday adooga ayaa sidaas sameeyey kadibna waa reerkii gabadhii waa laga qaaday labaan magacooda la markaas Antoni iyo Kelly ayaa gabadhii yareed lagu wareejiyey lama waxay ahaayeen dad qadbigood aad u wanaagsan oo wax kale owlaad aan haysanin gabadhii yareed ay soo wateen magacay in ka bedeleen farxad iyo jacayl ay siiyeen waxaan u bixiyeen KT labaanii gabadhii yartaa loo dhiibay oo ay ku dadaaleen koritaankeeda iyo waxbarashadeeda yani waa waalid sida booska waalidkooda saxda ayay kale ay u galeen maadaama ay kan markaas ay wadaad kale aysan haysanin gabadhii yartaa si wanaagsan ayay u koriyeen dhanka kale Stephen iyo xaaskiisi oo gabadhoodii yareed markii hore laga qaaday 10 sano kadib haddana waxay isku dhaleen laba gabar kale ayaa qoyskooda kusoo biiray ninkaanna weli dabeecad xumadii iyo dhaqanka xumaay isku moosa bedelin waxa waa alaabta inuu jajabiyo inuu xanaaq iyo waxaas isku moosa bedelin weli xanaaq iyo reerka la joogaa xanaaqiisana waa tuu gabadhiisi reer uu ku waayey laakiinse hadda gabdho kale ayaa reer kusoo biiray welina isku moosa bedelin da'dina waa sii siyaada markaana waxa waay afartanka uu madax sii gelmayo adiga waana isu bedelin Stephen marka oo xanaaqo waxa guriyaalo inuu burburiyaa darbiyaashana uu fiiraani waana camal marka ninkan dabeecadiisa waxa waaye nooc kaleeto waaye Stephen asagoo markuu xanaaq alaab jabis iyo darbi feero oo ku jiray ayuu haddana wuxuu kusii darsaday 8 sano inuusan wax shaqo uusan aadin guri ay iska soo fadhiyaa waa aabihiina masruuf laga sugayo marka reerkii qotulmiyokoodii ayaa cariir ku jiro asagana waxa uu kusii darooyaa xanaaq iyo dagaal joogto ah Stephen wax walba niijis kusoo dhaca uu sameynaya xataa ilmihiisa waxa waaye kama uusan xishoon dadka qaar markay isdagaalayaan ama waxyaalaha xanaaq ay muujinayaan ilmaha waxa ay ka dhuntaan ama qol ay geliyaan asaga ilmaha ma uusan ka dhexeyninba wax haddii arkayaan xanaaqiisa yacni mal uusan la gamba jirinba wax walba waadix iyo ilmaha sidii u jeedaan ayuu sameynaya gabadhoodi yar ee laga qaatay hadda waxay noqotay 18 jir oo ay qaan gaartay waxay bilaabday internetka inay karaadido dadkeeda saxda ay dhaleen oo ahaa Stephen iyo Alaysa waxay sameeyeen inay internetka ay karaadido kadibna waxay ogaatay waalidkooda inay magaalo kale ay degan yihiin kadibna waxay go'aansatay inay jaamacadda inta ay ka bedelato ay halkaas ay u guurto waxay u sheegtay reerka ayada ay soo korsadeen oo aabi hooyadii oo ayda wanaag iyo waxa ay jacaylka ay siiyeen ayay u sheegtay kadibna maadaama hadda ay gabadha ay qaangaar ay tahay hadalkeeda way u tixgeliyeen oo way ku taageereen fikirkeedii kadibna waxay leenahay horta hor aan leedahay gabadha yareed oo aabeed iyo hooyadeed oo xiisi iyo muhabbo u qabta ayaa soo baxday ayada soo bedelatay jaamacadda una soo guurtay Virginia oo reerkeeda oo runta ay degnaayeen
halkaas ay imaaday waxay imaaday gurigeeda saxdaayd oo hooyadii abeed degnaayeen iyo walaalaheeda ayada ka yar isku xir qoys ayaa hadda bilaabday oo gabadh yareed reerka ay imaadeen laakiinse imaanshahaas wuxuu sababi doonaa inay kala fogaadaan hooyadii iyo abbihi ninkii steve ayaa isbedelay gabadhiisa markay imaaday wuxuu sameeyey ninkii dabeecada hadda lagu aqoonayo la soo baxay degnaan ayuu la soo baxay wuxuu bilaabay dhallinyaro inuu iska dhigo si uu ulbisi jirin inuu lubisto gerka inuu jarto xaaskiisa ayaa la yaabtay xay taagantahay bu ninki uu isbedelay oo anigoo iga sii yaraano ay taagan tahay maadaama uu hadda sida dhallinyaradii oo kale uu libisanayo dabeecadii wuu bedelay waxaa gabadhiisa ee guri imaaday laakiinse arrinka sida uu malaynayda ma ahan ninki steve ahay qolkiisa inuu soo jiifta ayaa laga kari waayey gabadhiisa yartaa oo katie qolkeeda ayuu mar walba ku jiraa oo jiiftaa marka xaaskiisa waxay dhahday waa yani qolkaada uu sii xalaaday marka wuxuu taagaya intaa ku haystaa ninka marka maadaama isbedelkiisa waxa usoo hadlay gabadhiisa maadaama imaaday gabadhade farxad iyo reereen ee guri la imaaday adagu ay bedeshay b waxaawaay waa reerkii hadda reer isku xiran ayayba noqdeen ugu dambeyn ninki steve ay ayaa gabadhiisa wuxuu u qaaday jeceyl xaddhaaf ah dabcan waa jeceyl u qaadi karaa waa gabadhiisii waxaawaay iyadana waa aabaheeda waa isjeclaan karaan laakiinse jeceylka sidaa u naqaan ee waalidka ahay maahane si kale ayay noo gudiyeen jeceylka aan naqaani waalid iyo wlaadiisa ka dhexeeyey sheekada ma ahane waa jeceyl kaleeto jeceylkii ka dhexeeyey wuxuu noqday jeceyl dee oo sharci dare ah oo noqday subxaana allah ilaahay kamay gelno waxaas oo kale bilaaga hore markaa idin dhahay sheekada marka hore nool mar ee leehayd markaan ka xanaaq waa qaybtaa markii aan marayay dabcan adin waa xanaaqda oo malina kaas waxaa dhagaxa ku dilleh haddii arki leed steve iyo gabadhiisii wax badan ayay waxay sameeyeen dee xiriir hoose ee iska wateen dee asiga nin weyn waaye waxaa waaye gabadhii waa hoos bixiyey xiriir hoose ee ka dhexeeyey gabadhi marka gabadhi hooyadeeda oo xaaskiisii ah steve wax shakii kamaysan qaadin dabcan adigba shaki kaa gelleen gabadheeda dee aabaheed waa isdhilada adeer iyo waxay adoo alay waa laga yaaba ilaa shaki waxay inuu ku gal laakiinse aabaheed waa isdheeday waxyaalahaasoo kaleeto waxaa waaye maysan filinayn ugu dambeyn hooyadii ayaa ogaatay gabadhi aabaheed wax ka dhexeeyo inay yihiin xiriirka ayada iyo asaga waxa ka dhexeeyey camal oo kaleeto inuu yahay markii dambe uu ku xanaaqday wuxuu taagan yahay aniga waa ku haystaa gabar gabari adaa lagu dhaa taagan yahay si dhab ayaan jeclahay kadib alaysa oo xaaskiisa ay xanaaqday guri ayay ka tagtay waxayna go-aansatay inay meeshaas ay ku ekeeda xiriirkeeda waxay dhahday ilxumo intaas ay ukaatay ayay dhahday ninkan oo qolka gabadheeda oo ka dhamaala intaas ay u ekaaday dhahday waxay dalbatay ugu dambeyn furiin ninkan wuxuu taagan yahay furiin le maana diyaar oo taagan yahay aniga meel kale ayaa cad u taagan yahay balaaya ku dhacday kadib markii oo waxay go-aansadeen inay kala tagaan gabdhihii ay yaray ayaa waxay bilaabeen inay kala qaybsadaan maadaama gabadhi kale ay weyntaa sideed toban jir ay tahay oo aanka ayadaa iskale meeshii rabta ay aadi kartaa haddii rabta waxaa waaye reerku weyn lahunaan kartaa haddii rabtana meel kale ay aadi kartaa kadib waxay kala qaybsadeen gabdhihii yarka ahay hal steve ayaa qaatay halna waxaa qaatay hooyada ayaa qaatay hooyada guri ayay ka guurtay ilxumadana guri iyo foolxumadii ay ugu tagtay wax dhammaan ma aysanayn wax sii socda ayay ahayd sanadooyin saas ay ku socdeen xaaskiisii oo alays ayay kala tageen ayaa waxay dhahday bal ilxumadaha ma dhammaanoode war ninki iskaga laabo bal adiga qanci ay taagan ay isdhahdeen marka waxay dhahday waxaa rabnaa steve ina steve ayay la kulantay waxay dhahday waxaan rabaa inaan isku soo laabano oo xiriirkeena aan soo celino ayay dhahday stephen wuxuu dhahay adiga il caawimaadkueed oo taagan yahay aniga wuxuu dhahay jeceyl oo weligii aan arkin ayaa igu dhacay yaa jeceysha ayaa dhahday marka waxasdheed wa isbedel ninki wuxuu taagan yahay waxaan jeclahay katia waxay dhahday cirkii dhulka kula soo dumaanay katia adigaa dhashay waa gabadhaada sidee ku damaceeda ayaa dhahday marka qoftan waa hooyo wixii waa dul qaadi weeday steve hadeertan wuxuu taagan yahay waa naga tagta qoftii labadeena waa yuristan waxauma naga dhibeeda uu taagan yahay gabadha yartaahayd marka yurist kaleeto oo ay kala qaateen wax walba guri ka dhacayo ilxumada ka jirta way ujeedaa gabadha inay walaashadee tahay dee haddana way eedo looga dhigaran way ujeedaa marka siib xaaskiisa ay kala tageen waxay isdhahayde haddii aa ka tagtay ninka waa isbedela yani waa xumaana dee jeceyl hore kuu qaba marka waxaa laga yaba inuu isbedelo isbedelkaasna markaas oo adig kugu soo laabtay isdhahayde laakiinse muddo ayay qaadatay wax isbedelna maysan arkin wax kusoo laabtana ayada maysan arkin alaysa oo gabadha hooyadeed ahayd oo dee ninka maadaama uu sidaas ku dhahay ayadana isdhahayde bal ninkan foolxumada sa joojiye bal iskaga laaba ayadoo isdhahayd xitaa waa ayadiga lagu soo adkeeyey marka waxay dhahday albaabkaas oo igu soo xirmay maxaa kale oo aan sameeya oo gabadheydaan ku badbaadi karaa foolxumadaasna aan ku jooji karaa kadib marowda oo iska soo baxday maadaama ay xal ay waday waxay u tagtay booliiska arrinka waxay la socodsiiday booliiska booliiska waxay ku dhahday meeshaas foolxumadaas ka jirteen ninkaasna waa gabadhiisa asaga ayaa dhalay
haddana waxa waa dee xaaskiisoo kale camal ayuu kasoo qaaday bal arrinkaasa laga gaaray ee dhahday booliskii adiga dabagal uu sameeyey ninkii ku maysan dadan maysan xirin adiga wareysi iyo waxaas kaa qaadeen aanoo imaanyo xasan maysan dhihin adiga sheekadooda kor ayay booliiska la socdeen kadib gabadhi yareed mid oo hadda kt maahane tii kale oo yuristaed oo steve asigana oo qaatay foolxumada iyo xumada guriga ka socota way u jeedaa marka wax walba ay aragto waxay ku qoreeday buug ay ku qoreeday marka warqada ee qorta ayaa jirtay oo marka dambe la arkay warqadaas waxaa ku qornay sawir iyo qoraal ayaa israacsanaya waxay dhahday aabihii waa sheedaan ay dhahday ktina waa bili aadan kt waxay ka wadaa walaasheeda oo weyntaha guriga joogto marka waxay dhahday ktin waa bili aadan kt waxay dhahday hadda uur ayay qaaday cunugaas dhalan doona waxay dhahday wuxuu noqon doonaa dee jin ayay noqon doonaa gabadha yartaa imtixaan waaye waxa guriga ka socda foolxumada ka socda waxaa waaye caadiya oo aragtay marka xitaa intaa maadaama aabihii oo sheedaan uu yahay ktin ay bili aadan ee tahay maadaama kt ay uur qaaday waxa dhalan doonana waxay taagantaa hadda jinni ayuu noqon doonaa gabadha hooyadeed marka waxay dhahday markii arrinkaas aan gabadha yartaa ee sheegeeda aan arkay warqadda yartaa ee qortay akhriya dhahday waxay dhahday aada ayaan ugu naxaya dhahday jacaylka khalifsan oo odaga iyo gabadha ka dhexeeyo uurkana markaan sii maqlay waxay dhahday waan qeyriyay dhahday oo maskaxdeedu xataa waxna iska darsanto ayaan gaaray dhahday kadib marka arrinkii halkaas uu marayay ktina maadaama uur uu kusoo baxay waxay go-aansadeen dee waxay dhahay nolosha inaas kasoo afjarna waaye waa in aan iyo adiga isguursanaya dhehen way ballameen kadibna waxay aadeen tuulo halkaas sida isku soo guursadaan meeshaan waxaawaaye ilxumo iyo balaaya ka socto marka way baxeen kadibna meel tuulo ayay tageen aroos ayay go-aansadeen inay dhigtaan stephen wuxuu aroos ku casuumay hooyadiisa gabadhi ktiana waxay aroos ku casuumtay qoyska ayadoo soo korsadeen ayay ku casuumtay sawirka sidaa ujeedeen waxaawaaye qoyska ayada soo korsaday iyo steve hooyadiisa gabadhi reerka soo korsadeen oo arooska laga casuumay ayagoo ka xun ayay imaadeen yacni waxay dhahay gabadheeda go-aankeeda waa inaan ku taageernaa sida ayada farxadda u ah ayaa annagan la jecelnaanay markale ayay waxay ku taageereen sida ayada ay jeceshahay oo markaana ka qalifsantiyahay oo bilaawar de inay guurto oo magaalo kale u guurto ayay ku taageereen taas caadi aheed laakiin taa aabihi guursanaa lagu taageeraa dhowr bilood kadib 2017 kt waa ay dhashay oo qoyska waxaa kusoo biiray markaan wiil noloshooda laakiin ma ay sii nagaadin labadooda kadib booliiska ayaa u imaaday waa ay xireen baaritaan ayaa la sameeyey kadib 4 bilood ay xabsiga ku jireen waxaa laga qaaday dna-ga steve iyo gabadhi kt iyo ubadka ee hadda ee dhaleen saddexdooda ayaa laga qaaday kadib adiga intii ee baaritaanka uu sii socday ee looyaradooda waxay ku dacwoodeen dee in oo damaanad lagu sii daayo ninkii steve ay looyarkiisa waxuu ku guuleystay ninkaan intoo xabsiga ku jira inoo damaanad oo lagu sii daayo steve waa lasii daayay waxaa lagu yidhaahday iska jira haddii aa la kulanto kt cunug yaray steve ayaa hooyadiis ayaa la siiyey waxaa lagu yidhahday adiga koryaha lahay mas-uuliyadda waxaa qaaday steve hooyadiis cunug yarka ahayd kt dhanka kaleeta iyadana damaanad ayaa lagu sii daayay waxaa lagu yidhahday haddii aad la kulantay ninka stefi adigana waxaa ladhahay iska jirda xabsiga inta noloshaada ka dhiman ku hoyana ayaa ladhahay kt waay soo baxday waxayna dib ula midowday qoyskeedii ayada hor usoo korsadeen kadib marka hore waxay wacday steve waxayna ku dhahday dee aniga adiga halkaas ayaa noo kala dhammaatay waxay dhahday ay soo raadinay dhahday anigana kuma soo raadinayo ninka stefi markay gabadhii dhahday ma isoo wici kartid aniga adiga dee la wadaan kala qaadnay nin steve wuu xanaaqay marka sanadka 2018 steve ayaa hooyadiis umaaday wuxuu u dhahay hooy cunug keen hooyadiis ayaa soo tusaay u dhahay kt ayaa u geenayaa hooyada marka kama aysan celin dee waa wax la yaabna kuma aysan noqonin farta ayay ka saartay laakiin uma maleynayna dhahday cunugaas yarka aan waxba galabsanin inuu steve gacantiisa uu ku dirdo steve ayaa cunug soo qaaday gurigiisa ayuu keenay halkii laga sugaayay oo hooyadan usoo sheegay inuu kt u geeni doono oo new york xilligaas degan wuxuu sameeyey gurigiisa ayuu keenay cunug yaray ceeji ayuu dhab dhahay halka ayuu cunug yarkaa ku dhintay kadib ninki steve ayaa baawirkiisa ayuu soo qaatay hawiga ayuu koray newyork ayuu soo aaday kadibna wuxuu imaaday gurigii kt ee ku nooleed banaanka ayuu barkeeyinka ayuu baawirka dhigtay laakiin uusan degin meeshii ayuu ku jiray kt ayaa guriga kasoo baxday ayadii iyo aabiyadii soo korsaday baawir ayay soo qaateen ninki steve asagana barkinka ayuu ku jiray baawirkiisa ayuu kasoo dabaqaatay markay jidka ee marayaan gees ayuu soo istaagay qore ayuu lasoo baxay baawirka ayuu baas ku furay markii uu baas ku furay meeshaas waxaa ku dhimtay gabadhii kt iyo aabihii ayada soo korsadeen intuu xabadaa uu ridayay meel aana ka dheereen waxaa taagnaay nin dabdamis ah oo markaasi kadis meesha ku maraya ayaa arkay kadibna wuxuu wacay 911 booliiska ayuu la xiriiray
Well, we should see the whole day. 911, what's the location of your emergency? Hello, this is Connecticut. It's on Route 7 and Route 55. Someone just went by and shot this guy in a truck. Somebody just shot somebody in a truck on Route 55, sir? Yes, right beginning of Route 55 and Route 7. It just happened. I'm a fireman out of New York. The car pulled up, went around him, shot him. Whole clip pulled into his head. Okay, sorry. Is you still with him? We're here at the road. Where, right at the intersection? Yes, sir, right at the intersection. Okay, sir. He's deceased, Bob. The truck's in the middle of the road. He's dead? Yes, sir. Kadibne, Steve, wala dabagalay jidki ayuu ninka sheegay, meesha ka baxay ayuu sheegay. Kadibne wala dabagalay waxa la arkay Steve Bowkiisa oo si nidaamsan u fadhiyay ayaa la arkay. Boolis markii ay isku wareeg ka qabteen ay ku wareegsan baarkane Steve oo dhaqdhaqaaqay inuu si tartiib ah baarku fariyay la arkay. Marka albaabka la furnaaday oo asagoo soo dhacay umide aan arkay waxa la arkay Steve inuu asigana uu istoogtay. Marka Steve ugu dambeyn asiga gacantiisa isku dilay. Steve marka baaritaankiisa oo si fiican loo sii baaray taariikhdiisa iyo noloshiisa, yacni waxa sidan ku sababay ama waxaan inuu sameeyo waxa sababay ilaa hadda waa la aqoonsan waayey. Waxaan lahaa nin madax lagu jirna ma uusan ahayn Allah caafimaadkiisa taam ayuu ahay. Laakiin se nin oo gabadhiisa damcayay iyo waxa waaye nin madax lagu jiro meelna kama dheero. Waa sheeko cajiib ah runtii. خاص عملنا إلهي كما يقلنا إلهي وما كان والدنا إلهي وما لقى أنا قلنا دي ولادنا إلهي كما لقى سلاس وكالاته وحا عادي وحن بعد ما ركي وحيا لاس وكال أهم خلو وهر يعني دي قبريرا لو كفصة دي أما قبرا به دي حوغي أما أذيرا قبريس حوغي أما ابتيا يعني وحيا لاس وكال أوسمي شو أشو وهر يعني سوي دي وحيا تهي قف كسور درين كاس توكا كان درين انتوكا كان يعني قبريس أو سلاس وكالتهي كرم توكا كان أما قبريريس أو حوغي انتوكا كان كرم waxaa maru baas wadi amarka amaqal waxyaalaas fool xumada badan leh waxa soo gal ilaahay kama galnay adi adi ma sidii dawashad muqaalkan muqaalkan taa kuwa ka taa muqaalkan muqaaldum ku midna xiriir jana ee ka afnaadina madkan soo kalaan yaa madna ama anala